sharax madaxweyne ahna xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya xildhibaan fuuse yuusuf xaaji aadan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada muqdisho waxaana soo dhoweynteeda ka qayb galay musharaxiin xildhibaano wasiiro ururada dhallinyarada xubnaha xisbigeeda NDP suldaano cuqaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay kuwaas oo luxayay caleemo qoyan iyo sawiradeeda waxayna taageerayaashooda ku dhawaaqayeen erey dhiirigelin iyo ammaan isugu jiray musharax xildhibaan fuuse yuusuf xaaji aadan oo qolka martida ee v i b da gudaha garoonka kula hadashay ruur baahinta ayaa soo hadal qaaday dhibaatooyinka abaaraha iyo colaadaha isbirsada ee dalka ka jira musharax xildhibaan fuuse yuusuf xaaji ayaa u mahad celisay dadka ka qayb galay soo dhoweynteeda muqdisho loogu sameeyey sidoo kale waxay u mahad celisay dadkii kusoo dhoweeyey yurub maraykan iyo qaybo ka mid a afrika oo ay gaarsiisay ololaheeda kambeynka waxayna uga mahad celisay soo dhoweyntii diraneed ee u sameeyeen jaaliyadaha dalka dibadiisa ay kula kulantay bismillaahi raxmaani raxiim waxaan dhammaan madaxweyne jamaal dhammaan inta la wada socota wasiir saalax iyo xubnaha dhallinyarada suldaanada waxaana idinku soo wada dhoweynayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waxaan ku faraxsanahay idinkana mahadnaqayaa dhammaantiin soo dhoweyntaa diiran gabdhaha aada iyo aada baan ugu faraxsanahay inaad timaadeen waxaan ku faraxsanahay inaan soo noqday anigoo nabad qaba safar dheer baan soo galay oo yurub iyo maraykana iyo geeska afrikaba aniga oo ka duulaayay kambeynkii aan ku jiray waxaan insha allah ilaahay ka baryayaa inta ka hadhay waqtiga ka hadhay doorashadana inaynu kulligeen nabad ku gaadhno dalkeennu aada iyo aada buu u qiimo badan yahay dhibaatooyin fara badan baase jira waxaan ilaahay ka baryaa inaan ka gudubno waxaan mar kale waa anigoo soo gaabinaya aan u mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadihii igu soo dhoweeyey minnesota atlanta washington london nairobi waxaan leeyahay dhammaan aada iyo aada baa u mahadsan tihiin waxaana ku faraxsanahay inaan dalkaygu hooyo oon aada u jeclahay inaan ku soo nabad noqday dhammaan intii ila joogta maanta aada iyo aada baan idinka wada mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha dibadda shaqaalaha kale ee iyaguna jooga dhammaantiin waxaan idin leeyahay aada iyo aada baa u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu musharax madaxweyne xildhibaan fuuse yuusuf xaaji aadan ayaa dalka soo qabatay xilal kala duwan sida ra-iisul wasaare ku-xigeen wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha xisbiga NDP ahna gudoomiyaha isbahaysi ee hiigsi oo ay ku mideysan yihiin 11 xisbi siyaasadeed muuse maxamuud jiisow star t v muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.